guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen raable qiimeynta xaaladda garbahaare ee degan doorashada labaad jubbaland oo muran xooggan ka taagnaa ayaa soo gabagabeeyey wadahadalladii iyo kulamadii wadatashiga ahaa ay ka wadeen magaalada kismaayo iyagoona halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada jubbaland ee qusaysa doorashada garbahaare guddiga oo arbacadii gaaray magaalada kismaayo ayaa waxa ay kulamo la yeesheen madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleeda siyaasiyiin reer jubbaland gaar ahaan kuwa ay qusayso arrinta deegaan doorashada labaad ee jubbaland ee garbahaare iyagoona ka dhagaystay aragtiyadooda ku aadan maaraynta iyo habka ugu fudud ee ay ku dhici karto doorashadaasi guddiga loo xirsaaray qiimeynta xaaladda garbahaare ayaa sidoo kale kulamo wadatashi iyo aragti ururin ah la yeeshay qaar ka mid a duubabka ugaasyada salaadiinta iyo nabaddoonnada deegaan doorashada garbahaare kasoo jeeda waxaana guddiga uu hogaaminayo la taliyaha dhinaca sharciga ee ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble cumar maxamed cabdulle ayna xubno ka yihiin qaar ka mid ah madaxda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed la filayaa inay dib ugu soo noqdaan magaalada muqdisho si ay warbixinta socdaalkooda ula wadaagaan ra'iisul wasaaraha dalka iyadoona sidoo kale qorshuhu yahay in ay tagaan garbahaare si ay ugu dhagaystaan aragtiyadaha dadka deegaanka ee ku aadan qabsoomidda doorashada 16-ka kursi oo golaha shacabka ee loo qoondeeyay in lagu qabto magaalada garbahaare maryan cali nuur maarisa cba tv muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.